dhintiisa u qaaday waa islaanta maka wanaagsaa islaantaydii dhaktarbayna nu xanuunsanaysa u qaaday oo tow bal maxay ku raagtay ma garanaysa waxay ku raagtayaa war war baa la dilay bal loo waran warwariyo walaac baa ku dilay miya annagana warwariyo walaatiinka war aad qaaday dee foolanaysay inantii waxaan kuuri aan qaaday intii aan kaa maqnaa waxaan kula jiray waddadan u dhaxaysa handaadilaya kala bay dhexdasidee ugu jirta maxay idin helay dee raxmaad baa dhulkii ku daayo baabuurtii meelay martay wey biyo dhiiqo meela maraa dabadeedna meeshiisaan ugu jirnay halkii bay kuu mushay inantii cidladii cidladii bay kuu mushay waa ku dhiig baxday waa ku siliicday dee aniguna meeshii baan geeyo waan iskaga imi indhoximadeeda iyo foolximadeeda calooximadeeda waan iskaga imi dee aniguna ma inantiiba ahaa maxaa sameeya kii qabay ma la joogay maya cidlala ma joogin mar dambe u imanayaan malaynaya saacad mar dambe aan soo bixiyo si hadlay ulaha haddaan ku sii socda isla magaalaa dhiidii la garay maa xagee mara dadku dadkiibaa meelay maraan waaye adna baabuur baad ka hadlaysa ya dadkii baa meelay maraan waaye adna baabuur baad ka hadlaysa waa raxmaad iyo roobe si anigu marka waxaan usoo noqday mataqaan waxaan usoo noqday halkaan u imi anigu halkaan maba koo muri kara waa iskaga tegay oo ka guuraya meelaha dadku dee dhaqamagaalada halkanaad leedahay waaryaahe eeg meelaan dhaktar eeg meelaan baabuur kuu soo maray oon dhaktarku meel kuu soo mara lahay oo muslimku meelay kuu soo mara lahay oo meel walbabku yaali waar anigu beerala dooni maayo adigu beeraha joog mushay cidlan ku mushay waa tii waa wixii lasoo maray soo maray maadiga oo miyaa sow may taagnay weligeedba ku cusub tahay awra waar awr waddo ma dhise arrin kale ma haysa haddaynu haddaa ma dhisna adaaawariyow meesha hadda marmar baa lai samayn jiro o iska go'aysaa maxaa la qabtay maaawaddadii dee la dhis haye dee waa dhagsaas